naado oo baryada uu badsado. Nabiyullaahi Muxamedna wuxuu yidhi, acjasu nnaasi man cajasa can iducaa waabkhalu nnaasi man bakhala bisalaam. Dadka waxaa u laysisan, waxaa u caajisan, waxaa u tamar liita ninka duca tahali waayey bu dee nabigu yidhi. Ducadu waxay kugu joogta xoogii xoolaa meed garanaysa inaad uun yaa rabbi tiraahdaabay ku xidhanta. Dadka waxaa u liita baa la yidhi u tamar daran ninka ducada awoodi waayey. Waxa u dhabcaalsan, dhabcaalka ma taqaanin, ereyga carabiga ma taqaanin bakhiilka. Waxa u gacan adag, dhabcaalku waa gacan adayga af soomaali. Waxa u gacan adag baa la yidhi dadka u bakhiilsan. Qofka maxay? Qofka salaanta la bakhiila, asalaamu calaykum, inaad dadka kala bakhiisho maxaad kala siin, haddaad asalaamu calaykum ku bakhiisho. Waxyaaba qofka muminkaasuga waxaa ka mid ah inuu dikrigiisu bato. Casrigan dambana dadka wax bidaca iska daayaa la yidhi, dabeetana waxay moodeen in laleeyahay ilaahay baa xusina. Waa qalad. Qofka muminka ahi ilaahay dikrigiisa waa inuu badiyaa. Subxaana allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah allahuma salli calaa muxamadin wacala ali muxamed. Qofka muminki waa inuu badiyaa. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahy alaa bidikri illaahi tatmainu lquluub. Qalbigu waxa shakiga iyo warwareega iyo mashaakilka ku haya waa dikri yarida. Tasaxur ruuxiya baa dadka ku dhacay, ruuxda saxaaro ka noqotay erosion. Yani in qalbigeenu uu ilaahay xuskiisa baanu ku jirin. Keena ugu badan baa markuu salaada ka baxay yidhaahda maxay subxaanallah subxaanallah subxaanallah, afar goor afaraa la fururiyaan la garanay baa wax la tiriyey. Xataa saddex iyo soddonkii inuu qofku odhanaya garan maayo ee farhunbu intuu dhow goosaa yidhaahdo ayuu ka kacay sagaal ogeyn wuxuu yidhi. War qofka muslimkii waa inuu laazima, waa wax aan waqti ka